mudanayaal iyo marwooyin magacaygu waa dr abuukar aadan cadde waxaan ahay waxaan ku soo barbaaray guri ay wadaniyaddu har u tahay waxaan ka mid ahay awlaaddii uu madaxweynaheennii hore ee qaranka aadan cabdulle cusmaan uu ku soo barbaariyey tarbiyad wadaniyeed iyo mid diimeedba waxaan ahay takhtar caafimaad waxaan leeyahay xarun caafimaad oo guulaysatay waxaan ahay aabe leh qoys wanaagsan oo la jecel yahay mudanayaal iyo marwooyin maanta hortiina waxaan u imid inaan idin caddeeyo inaan u taaganahay inaan ahay musharax u taagan hoggaanka sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 2022 halkan isuma soo taagin inaan magac ama hanti ka raadiyo madaxtinimada soomaaliya waxaan keliya u imid inaan ka qayb qaato samata bixinta dalkeenna iyo dadkeenna walaalayaal waxaan ka mid ahay dhashii s y l waxaan ku soo barbaaray guri lagu qadariyo soomaalinimada iyo waddan jaceylka waxaan aaminsanahay dhaartii ay ku dhaarteen aabbayaasheen s y l oo ahayd inaan la qaadin tillaabo dhid ku ah qof soomaali ah in la caawiyo dhibanaha soomaaliga in soomaalida ay noqdaan dad walaalo ah in laga fogaado qabyaaladda in laga fogaado haybta koorka waxaan aaminsanahay haddaan taas ku dhaqanno in wax badan noo hagaagayaan maanta walaalayaal waxaan kaloo aaminsanahay in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarkeenna inay yihiin hoggaan xumo iyo ku takrifal awood dowladeed qabyaalad oo loo adeegsado dhinac walba musuqmaasuq baahsan oo lagu boobay hantidii qaranka aqoondarro iyo xilkasnimo la'aan waxaan ahay shakhsi aqoon fiican u leh xallinta caqabadaha aan kor ku xusay mudanayaal iyo marwooyin waxaan muddo 31 sano ku soo jirnay xasilooni darro iyo jahawareer siyaasadeed waxaan soo marnay dagaal sokeeye dowlada ku meel gaar iyo dowlada ku meel gaar ahayn waxaa la yaab leh waxay soomaaliya u degi la'dahay waxaan nahay dad isku diin isku dhaqan isku luuqad iyo isku isira dalkeenna wuxuu u baahan yahay madax leh aragti fog dulqaad badan iskuna wadi karta dalkeenna iyo iskuna wadi dadkeenna kale irdhoobay waxaana isku arkaa inaan ahay mideeyaha awooda inuu isku keeno iskuna wado fikradaha kala duwan ee bulshadeenna sida keliya aan horumar u gaari karno waa annagoo wada shaqayna kala shakiga la yska daayo hardanka qabiil la yska iloobo og danteenna guud inay oo na midaynaysa inay ka weyn tahay danta gaarka oo na kala geynaysa haddii alla idmo dowladda aan madaxweynaha u noqon doono waxay howlgelin doontaa barnaamijka siyaasadeed hoos ku qeexan barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu u qaybsamaa siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda siyaasadda gudaha qodobka ugu horreeya waa sugidda amniga waxaan ugu bixi karnaa amni darrada annagoo xoojinna ciidamadeenna qalabka sida otayeyna qalabeyna ciidamadeenna waa inay ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda waa inay ka kooban yihiin bulshada soomaaliyeed oo dhan waa inay ka yimaadaan gobollada oo waddanka ka kooban yahay waa inay leeyihiin hoggaan midaysan waxaan kordhinaynaa mushaaraadka ciidamada soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin dib u heshiisiin dhaba aan weli qabsoomin walaalayaal soomaaliya waxay soo martay
dagaal sokeeyo qaraar Soomaalidu way kala dhawday kala shaki badan ba soo dhimaray kala wada shaqayntoodii ba yaraatay marka waxaa loo baahan yahay shir dib u heshiisiine dhab ah dawladdeedu waxay ka shaqayn doontaa abaabulka shir dib u heshiisiineed oo doorka dawladda yahay fududeyn shirkaas waxaa hoggaamin doona hoggaamiye dhaqameed culimuddiin waxgarad kuwaasoo ka fog wax kastoo xumaana ay ugu horeyso qabyaaladda iyo gobolaysiga waxaan abaabuli doonaa shirar ay soomaalida isku cafiyaan qodobka saddexaad waa dhammaystirka dastuurka waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah sida ugu dhaqsiyada badan waxaana hirgelin doonaa ku dhaqankiisa si loo gaaro dowlad wanaag garsoorka waxaan dhisi doonaa garsoor taya leh oo madax bannaan garsoorka waxaan u qoondayn doonaa miisaaniyad u gaara garsoorayaasha waxaa la siin doonaa mishaar ku filan si ay uga fogaadaan laaluushka ayna u fuliyaan cadaaladda waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in la sameeyo maxkamad dastuuri oo hagta howlaha dastuuriga qodobka shanaad waa doorasho xor iyo xalaal ah haddii alla idmo waxaan gaarsiin doonaa waddanka doorasho qof iyo cod ah oo ka shaqeeya oo shaqadeeda bilaabato boqolka maalmood ee ugu horeysa xukuumaddeeda walaalayaal qodobka lixaad aan ka shaqayn doono waa adeega bulshada labada qodob ugu muhiimsan adeega bulshada iyo waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka muwaadin walba waxaa uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho tayo leh sida dastuurka ku xusan waxaana midaynaynaa manhajka dalka si loo helo dad leh wadaniyad iyo aqoon tayo leh waxaana furi doonaa dugsiyadii farsamada gacanta si aan u soo saarno xirfadayaal awood u heli kara inay maareeyaan noloshooda waxbarashada iskuulaadka hoose dhexe iyo sare ay dowladda leedahay waxay noqon doonaan lacag la'aan waxaan kordhin doonaa mushaaraadka macallimiinta horumarinta caafimaadka waxaan horumarin doonaa adeega caafimaadka waxaan xasiliyo nabad waarta loo gaaro waxaan la furi doonaa wadahadal cid kastoo diyaar u ah dhaqaalaha sida aad wada og tihiin waxaan leenahay dhul ballaaran oo baaxadiisu dhan tahay 637,657 kilometer square iyo bad dhirirkeedu yahay 3,373 kilomitr dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay 3 qaybood oo ah xoolaha nool sida geela lo'da ariga iyo ugaarta beeraha iyo kalluumaysiga sidaas darteed waxay dowladdaydu awoodda saaraysaa in kobcin iyo horumarin lagu sameeyo
saddexda ilood ee dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay iyo in la dhiso warshado yaryar oo fududeeya wax soo saarka dalka, kuwaasoo shaqo abuur u noqon doona dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si daacad ah ay wada shaqeeyaan ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danta gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa xakamayn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda waxaan xiriir xooggan la samayn doonaa dowladaha dariska, waxaana la yeelan doonaa daris wanaag, nabad ku wada noolaasho, faragelin la'aan arrimaha gudaha iyo isweydaarsi dhaqaale. Si ay geeska Afrika u gaarto barwaaqo iyo horumar, waxaan kaloo xiriir xooggan la samayn doonaa dhammaan dowladaha adduunka oo jecel nabadda iyo horumarka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka iyo saamaynta aan ku leenahay hay'adaha caalamiga ah, sida aan xubinta ka nahay sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo kuwa kaleba. Gunaanud, ugu dambayn guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaan isiisaan kalsoonidiina buuxda iyo codkiinaba si aan durba u howlgalo samata bixinta iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba. Soomaaliya ha noolaato. Assalaamu calaykum.